كان دواقيا كو الدنيا دي وديبين الله يوديب konton sano ka badan ayay dhageystayaal kala duwan xilliga habeenkii dhagta u raariin jireen hub mad iyo madadaalo ay jiilal kala gedisani ka dugsan jireen intaanay hurdada habeenkii galin riyal dhagaha dadka Soomaaliyeed ku caanaha ayaa ku hana qaadayada cadda habeenimo ee BBC da Professor Ahmed Ismaeil Samatar ayaa kamid ah wariyashii dhamaadkii lixdamaadkii ku biiray anigoo marka Muqdisho ka imid oo ka soo baxay radio Muqdisho ka soo shaqeeyay 9 bilood secondary amuudna marka ka soo baxay waxaan ugu imid magaalada London dad waaweyn oo marka magac balaadan lahaa oo joogay waxa kamid ah Ismaeil Xaj Cabdi Allahu naxariistay Hussein Taqarre Hussein Mohamed Bullale Usman Hassan iyo Usman Sugule intaas aan ugu imid ida cadda habeenimo ee BBC da inta ay jirtay dhowr jeer ayaa dib u habeen lagu sameeyay mar xilligeedii la kordhiyay mar magaca laga bedelay mar sanadkii 2012kii laga soo reeyay ismihii ay ku abaabtay ee dhageystayaal badan ay ku yaqiineen ee Bush House loona soo reeyay ismaha Broadcasting House ee bartamaha London kohor intaan gabi ahaanba loo rarin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isbeddelada guud ka sokowsa idaacadda habeenimo maxay uga beddelayd idaacadaha kale? Waa kan Cabdinuur Sheekh Isxaaq. Idaacaddan ahmiyad gaar ah lahayd marka warka dunida laga soo tago waxaa ku xirnaa dhageystayaasha kala duwan oo fara badan oo dhageysan jiray midalan barnaamijyadii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, xagga ganacsiga iyo barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha la oran jiray wax weydiin ogaal iyo barnaamijka music ee salaama dadku marka sidaas ugu xirnaayeen qolow walba waxa ay doonayso ayay aysan ka helin idaacadaha kale ay tan habeenkii ugu xilan jireen isbeddelka tiknoolajiyadda dunida ee degdegaya iyo doonista dhageystayaasha oo tii hore ka duwan dartood guud ahaan warbaahinta adduunka ayaa casriba casriga ka dambaysa heerar cusub la jaanqaadaysa BBC duna waxa ay ka mid noqotay hay'adaha dhabtu khasabtay maxamed maxamuud cadde oo muddo BBC da ka shaqeynaya ayaa faahfaahinaya hadda muuqaalkii iyo in si toos ah baraha bulshada loo soo galo waxay noqotay wax joogta BBC dan waxay rabtaa inay xoog saarto sidii ay tartankaas ugu guuleysan lahayd iyo dhageystayaal hor leh dadkii dhageysan jiray caaway caalamka intooda badan waa gaboobeen dhalinyarada way dhib badan tahay sidii looga dhaadhicin lahaa in raadiyo la dhageysto marka waa inaad ka raadisaa dhalinyarada meesha ay ku sugan yihiin waxaa hubaal ah inay dhageystayaal badan xilliga dhow tabi doonaan idaacadda habeenimo ee BBC da balse in loo darsan doono iyo in kale waa su'aal xilliga laga doodi karo maxamed xaraare BBC London